Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada barnaamijkaanu ku eegayno xaaladda colaadeed ee ka taagan koonfurta gobolka Sool. Barnaamijkan wuxuu idin ka imanayaa studio TV uu ku leeyahay magaalada Wariye. Waxaana u diyaaray oo idin soo gudbinayaa anigoo ah Sakariye Maxamed Ciise Wadani. Haddaba daawadayaal, intii aan ku guda jirno barnaamijkan, waxaan soo qaadan doonaa sababta keenaysa in ay soo noqnoqoto colaadani oo aanu idinka bixin doono tusaalayaal kooban. Intii colaadaasi socotay, gurmadka ay fidiyeen dadka gobolada SSC oo iyagu qaarna ay fuleen qaarna aysan fulin, baaqiyadii ay direen haldoorka kala duwan ee gobolada SSC oo ugu horeeyaan isimada dhaqanka, culimada diinka, siyaasiyiinta, waxgaradka, haweenka, ardayda, dhalinyarada iyo dhammaan qaybaha bulshada gobolada SSC oo aan u kala harin sidii ay rabitaan ugu muujin lahaayeen beelahaasi walaalaha. Dagaalkaasi sokeeye gobolka Sool ayaa waxa uu yahay dagaal runtii aafo weyn u geystay gobolka Sool, iyadoona gobolka Sool ay labadaasi iyadoona colaadaasi gobolka Sool ay ka dhigtay meel aan la geli karin oo nabad ahayn, maadaama ay soo noqnootay colaadaasi beelaha walaalaha ah. Intii dagaalkani uu socday u dhexeeya labada beelood ee walaalaha ah, waxaa dhismay maamul goboleedyo aan hindisaha ku jirin ama aasaaskoodu uusan jirin. Waxaa dhashay dad fara badan oo haatan hanaqaaday, waxaana colaadaasi ay soo noqnootay in ka badan 14 sano. Daawadayaal, colaadan ayaa iyadu waxay tahay mid u muuqata in labadaasi beelood ee walaalaha ah isu abtiga ah, waxa cid ehelisu yahay isu ah, ay noqdeen laba aan iyagu maqlaynin rabitaanka iyo baaqiyada loo jeedinayo. Inta badan beelahaasi waxay ku andacoonayaan in ay ku jiraan gacmo siyaasadeed, balse waxaa dad badani oo aragti leh oo ku nool gobolada SSC ay ku sheegayaan in arrintani aysan wax siyaasad iyo cid dana gaara leh oo ka dambeysa aysan jirin, balse ay tahay cadowtinimo iyagu isu muujinayaan. Labadaasi beelood waxay banaysteen dhiigga qofka muslimka ah oo xaraana, waxaana shareecadeena suubanayna faraysaa qof muslima dhiiggiisu inuusan bannaanayn. Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam ayaa sheegay in Ilaahay agtii ay kaga weyn tahay adduunkoo la waayo iyo hal qof dhimashadii, in Allah agtii ay ku weyn tahay halka qof naftiisa. Haddaba daawadayaal, habeen kasta maalin kasta waxaa dhagaheenna ku soo dhacaysa xasuuqa labadaasi beelood ay isu geysanayaan oo muuqda mid arxan daraa. Haddaba daawadayaal, waxaad nala daawataan baaqiyada ay jeediyeen isimada dhaqanka, waxgaradka, culimada, siyaasiyiinta, aqoonyahanka gobolada SSC ka soo jeeda, iyo sidii aysan waxba uga hakran inay labadaasi beelood ay gurmad af iyo gacanba isla barbartaageen. Daawasha wacan in la joojiyo dagaalka dadka dhalinyarta ah ee hubaysan, ee dad badan idinkoodu daatay, Ilaahay inay ka baqaan oo ayaamaha khayrka badan iyo wanaagga jira ee dadku ducaysanayo ee Ilaahay baryayo inay xabada dhigaan oo Ilaahay subxaanaee cuqaal leh ee raggarbood lehna waxaan ku leeyahay, xaajada yaad magan iyo marti uga tihiin, xaajadanaad ka maqan tihiin tolkiinna isdilaya ee aad ka dhex maqan tihiin ee aydan dhex fadhiyin ee colkooda aydan kala horayn, cidda aad ka sugaysaan inay idiin sheegto waa ayaanu nabadgelyada iyo wanaagga uulad ay idinla doonayaan aad uga qaadan karaysaanba uga qaata. Waxaad ku qurux badan tihiin oo inaad erkaa kuugu qurux badan yahay marka uu nool yahay ee uu ku garab taagan yahay, ee haddii uu kaa dhinto waxba ku tari maayo. Wacalaalay wuxuu ku tarayaa ma jiro ha la qaato, ergadana mid baan faraya, ergada mid baan kula talinaya, mid baan ku wargelinaya. Ergada waxaan leeyahay, baroorta urgiga ka weyn labadan reer 1000 sannadood in ka badan intii Ilaahay abuurayba waa ay wada deganaayeen, waa ay wada dhaqmayeen, way isqaban jireen, way isdili jireen, sidan oo kale xaajadu ma ahaan jirin. Waxaa i wakiishay Garad Cali Buraale, dad walaalaheena oo culimadeenniya oo dadkii diintaynu hayaya oo cuqaashii leh oo waxaa weeye ku hawlan nabaddeenna iyo aayaheenna inoo danqaday, ina ka naxay baaq ku saabsan ama ku socda
بيلها ورالها آه قياد يبهر السماء ومدادير هذا دقال كودو كسو عضي كونفورتا قبل كسول وحان لا يهي ولا ليال هذا الريال ابتيال إلما هذا الريال إلما ابتيال إدوين حبر يروين إله بني نكو دارشي حد قال كهلا تشوشيو إله بني نكو دارشي دقال كاس إن دبيل نمضة وحوش نمضة قرابة قويسكة دين لأنت درس لأنت آخر ساقة أين وحاوة يقوبة باني دقال كهلا تشوشيو إن شاء الله تعالى ولا ليال داد كان دقال لما يا متهدين داد كلا مارما متهدين داد كلا قوي كرا متهدين داد وحاوة يقلا قبني كرا متهدين دال كيباين كده حيا داقي باين كده حيا داد اسدالة باتهين داد وحاتهين حديدي حقالة داد وحاتهين قرابة دقال كاس ولا ليال أين وحاوة يقوبة باني كرا مديني باكو تكتاي شرفتيني باكو تكتاي عزيجيني يا كرامديني أوديني ودم باتكو تكتاي دقال كهلا تشوشيو دقال كهلا تشوشيو عقلكو هالشقيو وحي دعي أو حما أو فاشحون عينو سمين عينو كوان تونو إبراء إيوانا قاد هينو النقدين عينو نقدين دار هينو قلي إنكارهن يا امتحانات كان يا راب لأنتن يا مدوغن يا وحن نصارن wax kala mahay waxa way wadruubta aynu galay ay ugu horeeyso kitaabka aynu maani kasta maran oo sida yar oo sahlan aynu ku jabinano waxa way waa kitaabka Ilaahay subhanahu wa ta'ala aadi aad dadkii waa inaan naceen oo wayna ka daalen oo maani walba wax xitaa fool xumaa ina ku ah inay waxa wayntaynu dad meeshii islaamku la degana oo maatadeenu noo taalay oo waxbarashadeenu noo taalay oo gobolkeeniya oo waxa uu nolosheentay lukii kala dhan aynu gubnay in meeshii gobolka ahayd oo waxa weeye aynu wax walba ino ka soo baxayeen inaynu yadana dab ku sii qaban dadkii baa ina dhibsaday wax barashooyinkii oo dhan baa ina dhibsaday arrinkaas hal la joojiyo walaalayaal yaacna aynu isu danqano isu naxno wax barasho yaacna waxa weeye nabadaas haddana gacanta lagu hayo sida aynu ugu baaqnay oo ismadu ugu baaqeen oo cuqaashu ugu baaqday aynu ka run sheegno mid labaad yaacna waxa weeye hadii نبدا الله وضو مد حما وعقلي سوسن كف الليل وإهنمدي النعي وقرابدي النعي وسكيه النعي يعني أول حمايو هذين الرش يجنو وإلهي أنو كبقنو وآخرة دين ولا لي أن أب أبقنو أن وحاوي فرت كف يغنو وعم بارينو ودم بجاس إني كلتشرين أنت أنا كلا أن وحاوي ولا لي الشغل إلهنا سبحانه وتعالى يقول يا أيها الذين آمنوا لما تقولون ما لا تفعلون محاد يا الله سبحانه وتعالى وحين كل عنا نيا وإنه شجع دريه محاد أوليه وحيدا صمينا وأين كره شجع وأين كره بهين محاد أشجع سام بالله سبحانه وتعالى كبر مقتا عند الله أن تقول ما لا تفعل وحان لا يهمر لبعد يمر صدي حد ولا ليال نبدأ وحاوي أين قاضنا نبدأ باقى وحي هلا كره شجع حبدا هلا تشويو قريا هلا جبحيو تتكيني وحاوي وادباتي سي يعني هاي راد بهيا oo gaacha haysa oo cudurra gudiga nabadeynta ee beelaha walaalaha ah ee Bahar Same iyo Kheer Cabdi waxa ay halkan tacsi uga dirayaan umada islaamka umada Soomaaliyeed ehelkii marxuumku ka dhintay marxuum Jaamac Cabdi Wali Sayid oo halkan gacan ka xaqdarinay xali ku dishay magaalada Laascaanood ee dhagaqabaha ee dilay ninka marxuumka isna ciqaab iyo cadaab uu kasbaday ilaahayna waxaanu ka baryaynaa marxuumka inuu naxariis jannada ka waraabiyo waxa gudiga nabadeyntu ee saakaba ay gashay shirad farabadan oo lagu gol leeyahay in hawsha wax laga qabto waxa gudiga nabadeyntu la fariisteen beesha Bahar Same waxayna u direen ninkii dhaqaaqabaha ahaa ee dilka geystay inay soo qabtaan ee meeshu galaba in laga daba galo ee maamulada la kaashado ee si buuxda u ballan qaadin arinka waxay muujiyeen tiraanyo iyo tacsi waxa ay tilmaameen in iyaga ka dhintay marxuumkaasi oo markaasi sida dibku u dhacay aad iyo aad ugu xun yihiin maamulka Soomaaliland gaar ahaan barasaabka taliyaasha ciidanka
iyagana waxaanu kala hadalnay inay gacan weyn ka geystaan sidii loo soo qaban lahaa ee dhagar qabaha iyana si buuxda ayay u ballan qaadeen. Ilaahay waxaanu ka baryayna subxaana wa tacaala warxumkeena u naxariisto nabadda allah aynoo saldhigo allah aynoo taabageliyo. Sida doctor kuba sheegay guddidu mowqif adag bay ka taagan tahay arrinta tan. Waxaanu qabnaa dilka xalay dhacay inuu ka duwan yahay dilkii hore inuu ka duwan yahay, waayo nabaddu muddo ayay si fiican u soo taabo gashay. Meel bay soo gaadhay guda iyo dabeedba aada baa dadku u kacay. Qalindaarka noocan oo kale ahi wuxuu keenayaa dhib badan buu keenay. Horena waa looga ballamay oo ballanku wuxuu ahaa ninkii dambe fal qaada inuu ka duwanaan doono kuwii hore, oo ay noqonayso in la keeno oo sharciga la soo taago oo la mariyo waddadii sharciga ahayd si nabaddu ay u xidhanto oo dib dambe aanay u noqonin nin waliba suuq doono ninkiiba aanay lagu fasaxaaray noqonin oo tusbaxafka ka furan ay noqonin. Nabad la-aantu waa in lasoo afjaraa. Waanu ka codsannay beeshii bahar la sameeyay ninkii la keeno, way tashanayaan, way raadinayeen si ay noo ballan qaadeen. Hawshana waa ku jiraan. Hadal wanaagsan iyo dareen fiican baanu ka haynaa. Waxaan rajaynaa ku adkaynaa mar kalena in la iska kaashado gudaha iyo dabeedba ninkaas oo qabashadiisa. Waan lagu hawlan yahay saan rajaynaa biidnillaahi tacaala. Waxaan rajaynaa marka cid kastaba oo hawshan ku hawlan iyo daraf waliba inuu isxil saaro oo aan loo joojin ciddii rabta inayna qalindaarto hawshana bashariso. Waxaa loo baahan yahay sabir baa loo baahan yahay, dulqaad baa loo baahan yahay, adkaysi baa loo baahan yahay. Waxay soomaalita cudurkuna wuu soo booda, caafimaadkuna wuu soo dhuukiyaa. Waxaa laga yaabaa marka in qodxaha noocaas oo kale way iska iban karaan, laakiin waxaan rajaynaynaa inay ku dambayso nabad waarta, inay beeshu labada beeleed ku guuxaan. Haddana way ka muuqataa saansaankeeda inaanay dhacdadan iyo tii hore aanay la mid ahayn. waxaan ilaahay subxaanahu watacaala ka baryayaa dhagar qabahaas dhibka geystay oo ma aha lama odhan karo beel buu matelayey. dhagar qabuhu wuxuu rabaa inuu burburiyo waxaan isu ka soo shaqeeyeen oo dhan inuu burburiyo rabaa. Wuxuu rabaa inaan rag badan oo kale oo jifdiisa in la dilu doonaya. Wuxuu rabaa rag badan oo nabad ka shaqeynaya dhintaan oo ka baxaan buu doonayaa. nin cidna u taliyay maaha, waa nin maxaan ku lahay dhibaatada meel xun dadka gaadhsiiyey. arrinta waxaan rajaynaa insha allahu tacaala inay naga soo afjaranto. ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu watacaala inuu noo fudaydiyo khayrka dadka khayrka shaqeynayana ilaahay subxaanahu watacaala inuu taban taabiyo, ilaahayna u naxariisto, janna firdowsa u geeyo ehelkiisii, qaraabadiisii iyo caruurtiisii iyo xaaskiisii. ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo ummadda soomaaliyeed ee nabadda jecella. ilaahay samir iyo iimaan ka siiyo. taa haddaan ka gudbo, waxaan leeyahay geeridu waa xaq. ninkaas waa lagu daba jiraa beesha baharar samee. haddaanu saaka u tagnay, aad iyo aad iyo aad bay uga tiiraysnaayeen. waxayna go-aan ku qaateen inay soo qabtaan. annana waanu ku sugaynaa maamulkuna inuu la hawlgalaanu ka codsanaynaa, kuna soo ballannay meeshuu galaba in lagaga dabagalo. bismillaahi raxmaan raxiim. warkii waxaa dhameeyey culimmada iyo odayaasha. waxaan adkaynayaa koodii. waxaan aada uga walwalnay ama aada uga naxnay geeridaa dhacday ee nabadda socotay, saasaanka fiicanee socday. sida ay hore u sheegeen, waxaan tacsiyad halka uga diraynaa oo u diraynaa eheladii uu ka geeriyooday marxuumka Shaamac Cabdiweli Sayid. sida aan saaka ka daranay qolada kale markaan la kulanay Bahar Samo, waxay noo sheegeen inuu iyaga ka geeriyooday ninkaas. labada qolaba waa ka geeriyooday. saxaa daraaba dilkaasi u dhacay. ciddii ka dambaysana ama hal qof ahaadan ama ka badnaadaane adduun iyo aakhira cuquubadooda way helayaan. waxaanu ilaahay baryaynaa oo ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu dadkii arrintaa ka dambeeyey soo gacan geliyo. daktariyo waxaa jira qaar dhaafay jaamacad, misna uma dhegtaagaan dhibaatada dhulkooda. soomaaliya dhammaantiin dhalinyaro waayeel isa soo dhaweysto. dhiga qoriga dhiga inaga dhiga qoriga dhiga aqoonbaleansoolxuma aanu ka shaqaysan weynay, aanu ka dulqaadan weynay, aynu dhibtay waa midig iyo bidix, waa walaalahayo nana kala xigaan. waxaanu leenahay walaaliyaal nabadgelya ku baaqa. haddaad culimmada tihiin, haddaad waxgarata tihiin, haddaad hooyooyinka tihiin, walaalayaal
nabada walba horay geesi u yiri wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho dabadeed waxaan u mahadcelinayaa asbaxda saxaafadda oo maanta labadayntan aad uga qayb qaadatay iyo ardayda sharafta leh ee u dagaalamaysa ee u hiilinaysa mar walba xaqa iyo in nabad la helo intaa kadib dagaal dadku way istiilaan mana aha markii ugu horreysay ee dagaal dhaco laakiin dagaalka foolxumadaas aadka u faraxa badan la dhigay ee intaa soconayay ee aan ilmihii yaraa la dhaafin ee aan hooyadii la dhaafin ee foolxumo noocii ugu dambaysay maraysa run ahaantii waa waxaad looga murugoodo waxaanuna jecelnahay in la joojiyo dagaalka ha la joojiyaan leenahay waayo dagaal wiil baa ku tagaa dagaal tacab baa ku luma dagaal tiiraanyo iyo dhib baa laga taransadaa nabadi way kaa tagtaa ee cadhada rabbi kaaga timi tusaale maxaa ka weyn qof islaama oo ilaahay abuurtay oo hooyo dhashay oo korisay oo intaa lasoo leekaysiiyey simbali cadho yar oo ku haysa darteed markaad xabad intaad sa nafta ka jaraysa cadhada ilaahay kaaga imaanaysa dhibtay noo keentay abaaraan aragnay rabshoo dhan baan aragnay billaahi calaykum waan idin baryaynaa naga joojiya darashiyo aqoon bale baaka galooda galabte waa mid aanu kaga hortagayno colaadda oo aanu ku doonayno nabadda weeye waa mid aanu ku doonayno degenaansho iyo xasilooni waa mid aanu ku doonayno dad walaala ah oo wada dega oo aan meel la kala aadayn oo isku mid ah inay ku walaaloobaan waa mid aanu ku doonayno inta fahan kale ee wax garanaysa inay wax ku fahanto waa mid aanu ku doonayno ilaahay naxariistiisa inuu noogu furo waxaan leeyahay war dagaalka aan 30 sano oo dhowdhowbeen soomaali haddanu nahay dagaal ku soo dhex jirnay war weli maynan maqlin qabiil qabiil ka guulaystay war weli maynan maqlin qabiil rasaastii ka dhammaatay weli maynan maqlin qabiil dhammaaday oo xabad ku dhammaaday weli maynan maqlin qabiil macnaha la leeyahay qabiilkaasi dagaalku waa ku jabay ama guul buu ka gaadhay war wuxuu haddaysan natiijo lahayn ilmaadeereyaalo walaalayaalo waa idin jecelnahay aan iska dayno oo weliba rabada reer keliya maaha ee soomaalo dhan baan jeclahay inay dagaalka joojiyaan war maxay markii waxaanu rabnaa oo aanu ku baaqaynaa oo aanu isugu soo baxnay oo maanta oo dhan u maraynay ilaa durdurkii ilaa waqdani ilaa meeshii masallaha ahayd aanaanu hor taaganahay oo aanu u soo marray ilaa kantaroolkii xagga barco looga bixi jiray ilaa kantaroolkii kale looga bixi jiray garowe ilaa durdurkii ilaa magaalada gudaheedii oo meelo badan aanu istaagtaagaynay intaa gabayo iyo wacdi baanu wadnay wixii ilaahay ku anfacaya ilaah ku anfac baanu nihi waxaad ku anfici weydana ilaah wadaa yaqaana ilaahw nabad iyo khayr ilaahw nabad iyo caanaanu kaa rabnaa ilaahw colaad iyo nabad colaad iyo abaar baanu kaa magangal ilaahw colaad iyo abaar baanu diidaynaa ilaahw colaad iyo abaar wixii nala doonaya nala raba noo soo hadee ilaah wixii noo soo haday ismi waya naga kacaysa baanu lahaa ilaah wallaahi maalaatimaayo eerkaa sheeganaysa iyo inaad eerkaa rumaad iyo aabbaha iyo hooyiyo ubadkaagu hadlayninoo addoontiisu cuslaysay ilaahay kaa celin maayoye ashlaata walaalo arrayinka cabsooda oo ummadya isa saamaxa wadada iyo waxtaraar ee ka adeeya colaadda labada beelood ee gobolka sool qayb ahaan ka dega cawiro wadani baan ahiyo waraan darwiisheede soomaali way wada toliyo ehel walaaleede in ilaahay khayr waa fajaanigu wacaysaaye kolay waari maayo marba lay walandayne igu waajib weeyaan xumaha inaan ka wabshaaye wanaagiyo inaan samaha faro waygu roon tahaye waa taan wax badan kaaga dhigay nabadyo wawaane gabaygii horiyo waanagii cidinma weel nabadgelya waxay dhacdaa markaa idinku nabadaan salaan aan dad salaamo kuma tala gelin waayo maanta
idinka nabadiin aad ku dhabaaqdaan oo aad hirgelisaan unbaa salaantu ku saabsanaanaysa waa duco salaantu in niman isdilayana dee waxa loogu duceynaba garan mayo xukuumadda Soomaaliland dhibkii halkaa ka dhacay haddaanay markii hore ciidamadeeda keenin oo aanay dharkeen keenin oo aanay dhumay keenin oo aanay dabataa keenin inuu sandhiigu iyo dhibku intaa ka yaraadeen taana waa garaya waxaan kaba garayaa intii situationkaasi socday ama salaadiin ha noqoto ama hadal ha noqotee intuba inay ahayd la baageereeyey annagu haddaanu nahay xukuumadda Soomaaliland ee uu madaxweyne siyaasi odayga uu yahay ee xisbiga kulmiyey walaalayaal arrintaas wayna damqaysaa saddex xal ayaan daabadaynaa waa marka koowaadi walaalayaal iskumaanu keentirin qori fagaaray ka washay ku tabanay waaba la isxantaa waa ognahay ragga qaar kiinu la tuhmay oranaayo hadduu na tuhunsan yahay waana tuhmay ragga qaarkii waxaa saan leh war iskumaanu keentirin cid caddayn kartaana ma jirto raggaa tuhunku galay ee calool xumadu ku jirto waxaan leeyahay war annagu iskumaanu keentirin ilaahayna waa ka markhaati aadmiguna waa ka markhaati ille meeshu waa lagu nooleeyey waa gobol weyne laba iskumaanu keenayin haddii shaydaanba isku keen diray niman culimo ah oo isdiray iyo arrinta culus laascaanood iyo aaga ilaa sax dheer ilaa dharkeengeeya ka aloosan isdiray iyaku haddana maalmahan ku shirinayay guddiye ka kala socda labada beelood ee Aare Sameeyo Khayr Cabdi iyaka shirinayay shuuqdaas culimadaas iyaku isdiray ilaahay ka jaasa mariyo annaku laakiin kalsooni buuxdaanu ku qabnaa labada beeloodna waxaan baaqan aan rabaa inaan u jeediyo war haddii idinku aad isu iman weydeen haddii idinku wax idin dhex yaalla iyo waxaad isu tihiin aad garan weydeen oo caqli iyo xikmad loo isticmaali waayey war cid kaloo idin soo gurmanaysaana ma muuqato nimanka culimada ah yaan jeclahay inaad la shaqaysaan inaad hawsha waxaan aaminsanahay dad idin dhexa oo ehelana waa yihiin waxaan iyana runtii jeclaan lahaa maamulka khaatumo diyaar buu wuxuu u yahay maamulka Soomaaliland inuu arrintan la iska kaashado laga wada shaqeeyo maamulka laftiisa roy colaado iyo dhibaatooyin badan oo soo jireena muuqda oo ay tixgelin mar walba in la tixgeliyo ay mudan tahay waxaana laga doorbiday hadda in laga wada hadlo waxaan umaleynayaa maamulka Soomaaliland isaga laftiisa in kalsooni ummadda ilaahay ay ku abuureyso isagoo u sacyi gelaya oo dhab ah sacyi gelin dhab ah oo aanu jecel lahayn inaanu kala shaqeyno inuu arrinta u soo banbaxo ragaanu ka ballansanahayna waaba jiraan arrintaasu abaar iyo colaad dadka kan labaduba uma wada adkaysan karaan mid walba keligeedayba dhabar jabin u tahay haddaysa labaduba ay ummadda ay mar ku soo wada beegmeen waa arrin runtii aad iyo aad u culus waa arrin aan jecel lahay labada beelood in ay dad hadda la isu soo jiidayo waxay isu yihiin iyo waxay isu noqon karaan lagu hanuunin kara maaha waxay isu yihiinna waa yaqaaniin ilaahayna inuu iyaka isbaday oo meel ku wada abuureyna waa yaqaaniin waxaan jecel lahay hadday iyaku isdiri waayeen oo ku aadi waayeen nimanka culimada ah inay kalsooni buuxda siiyaan kula shaqeeyaan annaguna waa ballan waa kula shaqeynaynaa wixiina looga baahdaba maamulka khaatumo haddaanu nahay waxaanu ka hakranaynaa ma ay jirto waxaanuna baaqan laftiisa aan Soomaaliland maamulka Soomaaliland aan jecelahay iyana si sugan in ay arrinta doorkooda ay uga qaataan
oo ilaahay waxaan ka rajaynaynaa in kuwa iyo kuwi kale ee ama hadda weli taagan ama kuwi kale ay nagu soo baxsadaba meel in looga soo wada jeesto labada arrimood intaasaan jeclahay inaan ka idhaaho wixii salaadii jimca xilligii lagu jiray dhibaatadaas oo ka dhacday laba beelood oo walaalaa oo maxayda wada dhashay oo darisa dagaalka halkaa ka dhacay aad iyo aad baan uga naxsannahay khasaaraha u geystay iyo dhibaatada ee dhimashada iyo dhaawaca leh labada dhinacba waxaanu ilaahay ka baryaynaa inuu ilaahay subxaanahu watacaala dagaalka iyo dhibtiisa ilaahay inuu naga qaboojiyo aad iyo aad buu warwal iyo dhaxdin noogu reebay waxaanu ugu baaqaynaa dadka caqliga leh ee ehelkaa ee labada beelood ka dhashay ee waxgaradkaa inay ka hortagaan dhibaatadaas inaanay intaas haddeer uu marayo aanay wax dambe ka daba dhicin waxaan baaq u diraynaa colaadda ka socota dharkayn labada reer wax walboo dadyahay isu ah qaraabada ah ee ehelka ah ee xididka ah ee isu abtiyey abtiyey sidii ah waxaan leenahay ee deriska ee wax walba wadaaga dagaalkaas ilaah baan idinku dhaariye naga joojiya oo dadka iyo caruuraha iyo maatada iyo dhulka ka joojiya dharkayn waad ogtihiin xataa roobkii ilaahay inuu ka joojiyey oo sanadka aada abaar joogtaan magaalada gudaheeda oo roobab gaari inaad ka xigaan intaana xitaa kuwaana qaadan weyde ilaahay subxaanahu watacaala ayuuna belo kale idinku sallidin dadka colaadda ka wadow dharkayn ka joojiya ilaahayn ka baqa waa maalin jimcaad baa dagaalka bilowdeen oo bishii ramadaan soo dhowdahay ilaahay idin abuurtay intaad ka baqdaan dhiigga aad daadinaysaan iyo carruuraha aad agoomaynaysaan dumarka aad raggooda dilaysaan ee garoobaynaysaan dadka aad ehelkooda iyo qaraabadooda dilaysaan ee kaga nixinaysaan ilaahay ka cabsado oo dagaalka joojiya dagaalka joojiya dadaal fara badan baa loo galay caamo iyo codkar iyo culimo iyo caaqil iyo isim dad badan oo muslimiina ayaa u galay deyntiisii hore iyo howlihiisii kale iyo dhibtiisii baynu ka dabaalan la'nahay intaasoo jeer baanu isku daynay xataa xoolihii deynta aanu ka galay dhulka oo aanu islahayn hawshaasi haddanto xoolihii aanu ku bakhtiinaynay hawshaas deyntoodii mid fara badan baa wallaahi nala ku leeyahay oo aanu islahayn aad hawshaa ku bakhtiiseen ilaahay idin abuurtay ka baqa ha dadka muslimiinta iyo ehelka iyo dadka idiin soo gurmanaya iyo dadka waxgaradka ah niyad jabinina qofkii dagaalkaa joojin waaya ilahay dadka ha ka soo qabto qofkii belo u wada ilaahay subxaanahu watacaala isaga ha ku celiyo dadka ka daaya dagaalka ilaahay idin abuurtay ka baqa waxaad ku taraysaan ma jirto dhib aad soo kordhisaan iyo dad aad dhibtaan iyo colaad aad soo kordhisaan iyo cuqdad aad soo kordhisaan mooyaane waxba kuma taraysaan intu waa xaaraani joojiya ilaahay ka baqo dagaalkaa joojiya qof walooba ogow kii aad dishay inuu ligliga ku haysto aakhiro wixii aad ku dishay lagu weydiinaya ilmayaasha agoomoobay iyo dumarka garoobooday iyo islaamaha iyo odayaasha aad dilaysaan dhallinyaradoodii aad kaga nixinaysaan ee wiilkoodii ka dilaysaan ee aad indhaha ka ridaysaan waxaad ogaataan dulmigaasi inuu idindaba soconayo ilaa intaad ka nooshihiin aakhirana idindaba soconayo ilaahay subxaanahu watacaala ka baqa maaha arrin lagu farxo maaha wax dadka cajabiyey waxaanu leenahay maanta maalin xabad lifda maaha innaa ilaahi wainnaa ilaahi raajicuun kugu dhimay oo kaa dhimay weeye walaalayaal maanta usoo jeesta xaqa maalinta bishii barbaraka ee daawadayaal sidaad arkaysaan baaqiyada ay jeedinayaan waxgaradka culimada isimada iyo dhammaan haldoorka gobolada s s c ayaa iyagu waxay muujiyeen in ay xakameeyaan colaadaasi balse waxaa diiday labadaasi beelood ee walaalaha ay ku dagaalamaya gobolka sool waxaana gobolka sool uu haatan bartilmaameed uu noqday in ay labadaasi beelood ay isku ugaarsadaan haddii ay tahay caasimada iyo haddii ay tahay deegaanada hoostaga gobolkaasi labadaasi beelood waxay wada degaan deegaano waxayna isu yihiin waxa ehel isu yahay waxaa runaantii muxusid mudan in labadaasi beelood meesha ay ka saareen islaamnimadii iyo ehelnimadii oo ay muuqato in ay isu ugaarsanayaan sida dad aan waxba isu ahayn fursada tan ayaa waxaan uga faa'iideynaynaa in labadaasi beelood ay qaataan nabadda ayna joojiyaan colaadda si markaasi loo gaaro horumar iyo horusocod dhibaatooyinka ay colaadda iyo dhiigga muslimka oo daata ay leedahay waxaa ka mid a in dadka lagu sallido xanuuno in ay yimaadaan abaaro daba dheer kuwaasina run ahaantii sidaynu arkanno waxay bilow u yihiin in aynu haatan aynu arkanno xanuuno badan oo deegaanadeena ka dilaacaya
iyo abaaro daba dheeraaday oo ka jira deegaanada Sool Sanaag iyo Cayn iyo guud ahaan geeyga Soomaaliyeed. Kaliya ma aha in saameyntani ay gobolada Sool Sanaag iyo Cayn ay gaarayso, balse waxay wada saameynaysaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda Islaamka meel kasta oo ay dunida ka joogaan. Ugu dambeyntii waxaan halkan fariinta uga faa'iidaysan ay tahay labadaasi beelood baaq loo jeedinaya ayaa waxa uu yahay in ay joojiyaan colaadda, ayna qaataan nabadda, maadaama aynu ku jirno xaalad aad u adag oo abaareed oo runtii ay xoolihii ka dhammaadeen guud ahaan ummadda ku nool gobolladan iyo geyga Soomaalida. Haddaba daawadayaal, intaasi waxaan ku saafeeraynaa barnaamijkii aanu diiradda ku saaraynay colaadda waxmareebtada ah ee soo noqnoqotay ee ka jirta koonfurta gobolka Sool. waxaana barnaamijku idin ka imanayaa studio TV-ga Soomaali News oo idin la socodsiinaya anigu ah Sikariye Maxamed Ciise Wadani, dhanka farsamada iyo kaamiradana waxay ka saacadeeyay engineer Maxamed Gureytan. Iyo intii aan ku kulmi doono barnaamijkan oo kale, waxaan kaga tagaynaa fi amaanillaah.